السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا channel كيجا وحرجينا عفمات قبطان دمان تيمبا سنة بانور دماضي لواد كوني أفريقيا كوحنا بالعامل لواد كوني شني لواتنكي حرجينا إن شاء الله سنة كان عفمات يبشر برواقة سنة فرحات بدن إنه هذا دمان تيمبا sidaan isla ognahay dhammaanteennba YouTube channel ayaa walaaleenahay dhammaanteen muuqaalo kala duwan ayaan daawanaa marka muuqaalada jira noloshaada saameyn weyn ku yeelanaya ama aniga saameyn weyn igu yeeshay aan jeclaystay walaalahay kale inay wax badan ay ka faa'iidaan si aan wax badan uga faa'iiday ayaga ilaawin like comment-ga share-ka iyo subscribe-ka muuqaaladaas waxay isku jiraan qaar siyaasadeed qaar wacyigelin qaar ruuxdaada iyo nafsadaada la dhisayo iyo qaar diineed bay isku jiraan waana af carabi iyo af Soomaali labada ayaan aad iyo aad ugu daawadaa English wali way jiraan laakiin waxaan jeclaystay labadaas 15 channel ama 14 channel oo igu saameyn badnaa noloshayda 2024 wax badan aan ka faa'iiday aqoon 20 sano aan experience aan lahayn 20 sano ayaan maanta ka faa'iiday caalamka waxa ka jira ama adduunyada waxa ka jira ama wixii soo dhacay oo dhan ku soo koobayo 2 saacadood oo podcast lagu soo koobayo iyo mustaqbalka wixii dhici doona ilaahay qaadirka ayaa og wax waliba podcast-yada ugu muhiimsan noloshayda wax badan ka bedelay waa channelka ugu horeeya waa Iimaan Cabdiraxiin ninkan waa Masarkiisa waa Masri waxaana ku jira channelka Masar dhowr sano ayuu ku jiraa wana xiran yahay ninkan muuqaalo badan ayaa jira YouTube-ka channelka aad ka helaysaan dad ku qorta magaciisa ninkan wuxuu ka hadlaa hogaaminta iyo soo dhiso dawlad islaameed iyo sida dhalinyarada loo wacyigeliyo iyo qisaskii nabiyada iyo qasawaadkii iyo dagaaladii kala duwana iyo dagaalku gaalada inuu ka hayaan ee fikirka ah buu ka hadlaa oo muxuu hayay iyo sida looga badbaadi karo dawlad islaameed hadda la dhiso ayuu ka hadlaa iyo mawaadiic aad u kala duwan ayuu ka hadlaa ilaahay jeelka ka soo daayo dhammaan qof waliba maxbuus oo jeelka ku jira podcast-ka labaad aan isla eegi doono waa maqaarib luqadda carabiga ku baxa maqaarib wuxuu soo casuumaa dadka waaya aragka ka hadla qadiyada Falastiin ka hadla siyaasadda muxuu ahaa dawladda islaamka iyo boqortooyooyinkii wuxuu burbureen taariikhda si fiican u fahansan xadaaradii hore iyo xadaaradda imika gumaysigu xaq ka soo galay siyaasad xumadu xaq ka jirto dawladahan ajaanibta ama Yurubiyaanka faa'iidooyinka inagu qabaan ama faa'iidooyinka aan ku qabno wax badan oo muxuu ahaa dadkii la dhibaateeyay ayuu ka hadlaa waxa kale oo ka hadlaa ardaydii ama dadkii siyaasadda ku jiray xabsiyada lagu guray 22 sano ku xinaayeen markii la soo daayay sababaha u xinaayeen waxaasoo dhan iyo dawladihii kala duwaneed ee dumtay ama baabaaday ama Qadaafi ama Saddam Hussein oo kato dawladahaasoo dhan iyo dawlado kale oo burburay buu ka hadlaa waxa kale oo ka hadlaa mawaadiic aad iyo aad u kala duwan inta badan xoog wuxuu saaraa xagga siyaasadda marka ka faa'iideyso dad luqadda carabiga taqaan channelka saddexaad waa Madar podcast ayaa la dhahaa oo wiil Soomaaliyeed waxaana culimada Soomaaliyeed ay wareysi ka qaadaanba xog wareysi ka qaadayo kaleeto Madar waxa uu ka duwan yahay barnaamijyada soo dadka Soomaaliyeed duubaan marba mowduuc gaar ah ayuu saaraa diiradda mowduucaas ayuu qofka la guraa oo muxuu ahaayay ilaa nuxurka ugu hooseeya la gaaro mowduucaas oo dhinacyo kala duwan laga eegayo waana mawaadiic diiniya shakhsiyadaada iyo aqoontaada diineedna wax badan ku kordhinaysa aqoonaad u yeelanaysa channelka afraad in la wadaagay Cabdijaliil Shoog weeye channelka waa wiil Soomaaliyeed isaguna wuxuu soo casuumaa dad kala duwan aqoon badan kala leh oo aqoontoodu kala duwan yihiin waxa kale oo soo casuumaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel waliba daafaha caalamka joogan iyo culimada Soomaaliyeed meel waliba daafaha caalamka ka joogan muuqaalo aad iyo aad u qurux badan iyo xog muhiim ah ayuu soo gudbiyaa xagga siyaasadda hata iyo xagga experience-ka aqoonta dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa siyaasadooda ay ka soo gudbiyaan qofka kale soo qaado doono shanaad waxa weeye Yaasir Xaseebi Abu Badr ninkan wallahi aniga raadiya mar waliba xataa duu iga soo bixi waayo muuqaalo cusub uu leeyahay aniga dib u raadiyo muuqaaladiisii hore dib u daawadaa
waa aad iyo aad baan u jecelahay dhiirigelin baad ka qaadaysaa quwad baad ka qaadaysaa awood wax badan buu ka hadlaya xataa akh yacni nafsadaada saad u ixtiraamtay naftaada saad u daneentay yacni gudahaaga ruuxigaaga ayuu dhisaya iyo caqligaagaba mawaadiic muhiima ayuu ka hadlaa aad iyo aad qofka af carabi yaqaano waxaan jeclahay inuu ka faa'iideysto channelka bookaasyadiisa kala duwan uu qabto yaasir qofka labaad ee nagu xiga waxa weeye Sheikh Cabdiraxmaan Bashiir weeye wuxuu inta badan ka hadlaa siyaasadda wuxuu ka hadlaa xagga diiniga ayuu ka hadlaa waliba waa qof aad iyo aad u dhisan aqoon badan ee ka buuxdo waa qof khibrad badan leh waa qof waayeel ah oo waqti badan soo joogay waqtiyo kala duwan mawaadiic muhiim ah uu ka hadlaa haday noqoto xagga dhalinyarada haday noqoto xagga qoyska haday noqoto mawaadiic aad iyo aad muhiim ah ayuu ka hadlaa anigu aad iyo aad baan jecelahay waxaanu ka hadlay istiraatiijiyadda siyaasadeed geeska Afrika iyo bariga iyo Yurub si waliba istiraatiijiyadeedu ka hadlaa waa sheekh ma sha Allah aqoon badan ku duugan tahay channelka kalena ku xiga waa eesh mushkila wala dhaha mawduucu ka hadla oo mawaadiic aad iyo aad muhiim ah wuxuu ka hadlaa guurka wuxuu ka hadlaa fikirka khaldan ee waxyaalo ereyada cusub ee soo galay wuxuu ka hadlaa dhalinyarnimada wuxuu ka hadlaa wax badan buu ka hadlaa oo u baahan in la duustaago wuxuu ka hadlaa yacni wacyigelinta dhalinyarada ayuu waliba aad iyo aad ugu jeesan yahay iyo fikirka khaldan ee laga dhaadhiciyay ama fikirka khaldan dhalinyaradu يعني كويناتي كليتي يعني اوكين حتى يقولون فكر خالدنا مسيهين موضوعا ايش مشكلة وحن عادي كنت على صدح دويل بقى من بعرك كارا كيستاغيا دينع كارا بكيستاغيا دينتو حكا قبطو aragtiisa xka qabto يعني wadad aqoon badan leh oo waayeelo oo aqoontooduna dhisan tahay oo maxaa ma sha Allah مواضيع مهمة أيو كهلا وقتيا واحد جرنا أو كهلا يعني كما هلا وحي هراء يوحي دا صوص عدا وحو كهلا كريتا وحي مكجرة يوحي عصريا نقصو بيري أنا لكورني أنا بمحايا نقصو بيري أو باهان إن لكهرتغو dhalinyarada gaar ahaan aad iyo aad buu dhisaxa qofka inagu xiga waa Axmed Maasuuri ninkan ma sha Allah tabaarak raxmaan wuxuu casuumo iyo muwaadicdu ka hadlayaan dad hogaamina oo yani jabhadooyin kala duwan hogaamiyay ama dawlado badan ka hogaamiyay ama yani siyaasadda ku dhex jiray kuwa imika jooga iyo kuwii horeba buu soo casuuma muwaadicdu ka hadlayo dhamaantood wala soo wala xushay dadka xataa wala soo xushay hal ereyo beena laguma soo daro موضوع waliba qofka su'aasha waxa kaliya yani barnaamijkan aan ku jecelahay qofka markuu soo casuumay xukula si shuruutama su'aal allaale su'aashan ku diiwaanada iga jawaabta sida saxda ee dhabtay ka tahay waxay doonto caqabad hadana caqabad kulkeen waxa jirta muuqaalo u duubo kahor qofka intuuna dhimanin maadaama wax waliba runta ka sheegayo markuu qofku dhinto ama muxuu ahaayay jeelka kala tagalo buu barnaamijyooyinkiisa soo daaya oo dib u soo celiya oo dhaha maxaa ahay barnaamijkan waqti ka hor baan duubay laakiin qofkii aan yani ka duubay ayaa iga codsaday ilaa aan dhinto ay iga soo deynay maadaama muwaadicda ka hadlay muwaadic xasaasiya oo muhiim ah yihiin oo bulshada yani naftiisa iyo maalkiisa ku waayi karo ay yihiin qaarkood markii uu soo daaya laakiin xaqiiqda dhabta ay taabanayaan wax waliba xaqiiqda iyo waaqaca iyo qof waliba positionka ku jiro iyo يعني ayuu ka hadla siyaasadda waliba aad iyo aad xoog u saara siyaasadda taariikhoyinkeena kala duwanaa taariikhoyin baa jiraan laga qariyo mar waliba taariikhoyinkaas aad yani xoog u saara bookaska kale saameyn weyn ugu yeeshan nolosheeda waxa weeye sheekh Axmed حاجي قاسم شيخا ما شاء الله تبارك الرحمن إنا كان باكوسا عاسوم يوتيوب channel كيسا برامج كاس سامين وين بيوغو يشي وحبادان أيان كربحي oo faa'iido iyo nuxur laha waa Soomaali marka xarajinayna aduguna ka faa'iido insha Allah taala podcast-ka kale nagu xiga waa بدون awraaq weeye podcast-kan mawaadiic kala duwan ayuu ka hadlaa dhibaatooyinka loo geystay xanuunooyinka corona oo kale dhibaatooyinka caafimaadka oo kale yani iyo wax badan siyaasadda oo kale mawaadiicda diinta oo kale yani wax badan ayuu la isweydiiyaa
iyo dhibaatooyinka dadka qaar muslimiinta lagu hayo kaleeto marka mawaadiic muhiim ah ayuu marba miiska soo saara laga hadlo channelkan ugu xiga way saayir weeye saayir wuxuu ka hadlaa mawaadiicda kala duwan hadday noqoto waliba xagga diinta ayuu saaraa xooga aqoonta diineed iyo mawaadiicdaas uu ka hadla xijaabka salaada dadka noloshooda yani diinta asawajal يعني wax saameyn weyn badan ku yeeshay dadka yani culimada waaweyn oo sida Kuwait oo kale dadka culimada ugu waaweyn oo kale ama kuwa carabta kale buu soo casuuma mawaadiic kala duwan buu ka hadlaa podcast-kan ugu xiga waxa weeye Tutor Aadan iyo Tutor Sakiin AS weeye podcast-yadiisu ma sha Allah labadan wiil Soomaaliyeed podcast-yo aad iyo aad u qurux badan ay soo duubaan وانا ضد عافمات كبرتي وعيقلينتا بشدة يوضان بوكاس كودا ما شاء الله عافمات كهالان وعيقلينتا كهالان مواضيع مهمة ودنيرد وباهي وقتي كان لتشوغايا أنا سيا عسى ولا وقف ولا معنا أو ضد كمقصر ولا شيء وحكا شكليان بوكاس كايليه نحويه نحوهاي يحكا شكلي سي اسكو برتين لوضان dhowr iyo 10 sano si uu arkayeen caqabadii hor imi waxyaalo badan oo dhinacyo badan laga istaagay ka shakeeyaan aragtidooda family dadkii ku hareersan wax badan ay ka shakeeyaan waqtigaas oo maxay ay istaagayaan oo maxay ilaahay casawajay iyagu si xudoonayeen ilaahay casawajay sidoo wax kasta ugu dabaray si ka khayr badan ama ka sii fadil badan khayrkii yani si wuxuu rabeen si ka fiican ilaahay casawajay u siiyay ay wax waliba yani ka shakeeyaan podcast-kan ugu dambeeya waxa weeye sahan podcast ama aadan sahan podcast weeye podcast-kiisu waa podcast mawaadiic muhiim ah ka hadla oo kala duwan sida maxay siyaasadda sida dhalinyarada wacyigelinta waxyaalo badan iyo buugaagta uu qoray iyo qaar uu qorinba hadda halka ila soo gaartay wad mahadsan tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay ku mahadcelinaya like-ta comment-iga ayga ilaawin iyo subscribe-ka waxaan rajeynayaa muuqaalka ku xiga inaan ku kulano commentiga aragtidaada sida kula haayeen muuqaaladan iyo jarnadan kula wadaagay aragtidaada xagga hoose nagu soo dhiibo khayr baan ku rajeynayaa